madaxweynaha Soomaaliland oo maanta salaadii Jimcaha kula tukaday masaajidka Cali Mataan boqolaal dadweynaha, wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda ee maamul goboleedka Puntland oo kulan la qaatay bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso, kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay amaanka guud ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay magaaladaasi, wararkii ugu dambeeyay ee dalkaasi Britain iyo weliba xubintii ciyaaraha ee kick-off. Wararka iyo warar kaleba waxaad ku daawan doontaan wararka telefishinka caalamiga ee Royal oo idinka imanaya studiyihiisa magaalada Hargeysa, waxaana wararkaasi hadda isku diyaarinaya wariye Faisal Maxamed Aadan FIFA. Balse intaasi oo dhan ka hor, ku soo dhawaada qadar yar oo adeegga bulshada. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جودة همبا خيارتك اللي دوه ده ادب عن هودة توسك نوغة ده ونيسا ايميل كس ده ودكسو قتيري هول كس ده ايسان بوحان الدلين حيكولن برواقع ده كنا سو دوه ده واركي تلفشن كعالبي غرويل ويدي كغيما دونا استوديي سمقالة درقيسة واركا روحيد لسو عدسين دونا انيقو اه فيصل محمد آدن فيفا. مدعوينها سومالي لان مدني أحمد محمد محمود سيلايو أياماتا كولتو كدي سلادي جمعها شعب وينها كودقن مقالة دارقيسة مستد كعلمتان أوكي لابرتماها مقالة دارقيسة إسوغو سيدو كلنا مدعوينهو ماتا صدال لغا كسو إندي إندي يسوقيا دكال دوان أكوية لابرتماها مقالة دارقيسة سيدو وربحنت وركاسي إنو قد دياريي وريحي غي حيشاق اسماعيل iyadoo ay maanta hayde maalin jimca ah oo ay dhamaan ummada muslimiintu fasax ahaayeen ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sriilanyo farxadda maalinta jimcaha la qaybsaday shacabkiisa isagoona madaxweynuhu socod ku soo maray suuqa weyn ee magaalada Hargeysa kulan tukaday salaadii jimcaha masjidka weyn ee Cali Mataan. Madaxweynaha ayaa socodkiisani waxaa ku weheelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Maxamed Biix Yoonise, taliyaha ciidanka booliska sareeya Gaza Abdullah Fadal Iman iyo masuuliyiin ka tirsan xukuumadda uu garwadeenka ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sriilanyo oo isagu maanta ula tukaday shacabka magaalada Hargeysa masaajidka weyn ee Cali Mataan ee ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على هداه وقضى أثره إلى يوم الدين. salaada jimcaha kadib ayaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Sriilanyo uu soo indhindheeyay isla markaasina kormeer ku soo maray goobaha ay ummadu ku ganacsatay sida sarifleyaasha, suuqa bacadlaha iyo wixii la halmaala. Waxaana maanta jawiga laga dareemayay farxad aad u ballaaran, iyadoona ay tani tusaale ka noqonayso in dalkani Soomaaliland uu yahay mid amni ah isla markaasina aan haba yaraatee wax qallaasa ah aanu ka jirin. intaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay culimada ku dhaqan magaalada Hargeysa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa runtii haddana aragtidayda ka dhiibto. runtii maanta dee madaxweynihii dalka ayaana soo booqday runtii. runtii masaajidku waxa uu ku yaalaa centerka magaalada, waa bartamihii magaalada Hargeysa, waa masaajidka runtii ugu shacabiyadda badan. marka booqashadaasi runtii waxa ay booqasho wanaagsan madaxweynuhu ku mahadsan yahay, waxaana cadeynaysaa ummadda muslimiinta ah safka hore marka ay wada galaan madaxii iyo mijahay wada galaan ummad nasri iyo guuri soo socoto. waxay kaloo muujinaysaa nabadgelyada runtii dalka ka jirta. ilaahay amniga uu ina siiyey, isaga awooddiisa inagu siiyey, waa amni iyo nicmo ilaahay uu ina siiyey. waxaan ilaahay ugu mahadnaqaynaa ilaahay inoo siyaadiyey. runtii waxa ay tilmaamaysaa booqashada madaxweynuhu masjidka Cali Mataan dadka jamaahiirta ay kula soo tukaday safka hore ku tukaday mare waxay ka tarjumaysaa amniga iyo nabadgelyada ka jirta dalka. ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu taabagal taabagud inooga dhigo amnigaas. qolaladeena iyagoo aan amniga maanta haysan iyo nabadda aynu haysanina, ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu amni iyagana ay ku cibaadaystaan, jumcaha iyo jamaaca ay ku gutaan oo ku tukadaan. ilaahay subxaanahu watacaala inuu siiyo inagana, ilaahay subxaanahu watacaala inuu daa'im inooga dhigo. subxaanahu watacaala amniga iyo iimaanku waa laba shay oo isku lamaansan. ilaahayna waxaan rajaynaynaa inuu inoo sii taambiyeelo.
الصعود كان أمانت مدحوينها جمهورية الصومال مدن أحمد محمد محمود السيناية أمانت كسو مريسوق مقالة هرقيسة أي موجينيسة هرمرك وضلك نكاقاري لنعا أمنيقا وحاني أرنت نسيحو جينيسة كل سنة دي اللوقة بيدلك نسومال لأن هلك أكتاقين هي أمنيقا يحيى الشيخ إسماعيل تلفيشن كعالمي رويال تي في مقالة هرقيسة kulan ballaadhan oo laga hadlay amaanka guud ee magaalada Muqdisho iyo qaabka ay iskula shaqeyn lahaayeen wasiirada iyo maamulada degmooyinka ayaa beenki xalay tolaha lagu qabtay isla magaaladaasi Muqdisho sidoo warbixinta warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho wariye Aweys Maxamuud Jilcaw munaasabadan waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada xilibaana ka tirsan baarlamaanka masuuliyiinta degmada Kaaraan iyo dadweyne kale munaasabadan ayaa ujeedadeedu ahayd mid ay isku baranayeen wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya oo dhawaan loo xilsaaray in madaxda degmada Kaaraan uu kala shaqeeyo dhinacyada amniga iyo horumarka degmada iyo masuuliyiinta degmada Kaaraan iyo boqolaal dadweyne ah gudoomiyaha degmada Kaaraan Cali Cali Soo Xasan oo kulanka ka hadlay ayaa soo dhaweeyay booqashada wasiirka ganacsiga iyo warshadaha uu ku soo gaaray degmada Kaaraan isagoo amaanay qaabka wacan oo wasiirku doonayo inuu kula shaqeeyo mas-uuliyiinta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir kadib ma hal qof iima banaan hadal badan inaan meesha iigama furna haddana aad iyo aad waxaan isla celin lahay farxad runtii waxaan la qaybsanayaa farxadda bulshadu ay ka muuqato wajigooda faraxa badan ayaan ka qaybsanayaa aad iyo aad u faraxsanahay waqtiga aan hadda cimrigeen ku jiraaho walaalaan arkay runtii waa garan la ahay wasiirro ka tirsan dowlad Soomaaliyeed ee degmada Kaaraan ka qudbeynaya waa arrin curata aan dhihi karnaa laay oo 20 sano la soo dhaafay walaalahay wasiirayaalo waxaan tan waa degmadiini bulshadu waa bulshadiini aad wakiilkay mas'uuliyadda u haydeen waxaan sa jirto bulshada Kaaraan had markaan warbixin yar idinka siiyo waxay go'aansatay in ayan dhex ku noolaan waxay go'aansatay in ayan murug iyo tiiraayo iyo cabsi joogta ayan ku noolaan ay dhimanayaan ay ogsoon yihiin ay sharaf inay ku dhintaan ayay go'aansadeen mudane wasiir wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya mudane Aadan Maxamed Nuur Aadan Sarasuur oo kulanka ka hadlay ayaa ballan qaaday inuu madaxda degmada Kaaraan kala shaqeyn doono dhinacyada horumarka iyo ammaanka mas-uulkoodu kala fahanteeda waxaan mahad ballaaran u arinayaa gudoomiyaha degmada iyo maamulkiisa oo soo abaabulay shirkan ee qiimeynta badan ee lagu soo dhaweynayay oo ah shirkii aan isku baranaynay annaga wasiirada ah oo hawl u nimid degmada Kaaraan iyo maamulka degmada Kaaraan iyo bulshada ku dhaqan degmada Kaaraan marka midteeda kale runtii waxaad la socotaan xukuumaddan uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed waa xukuumaddii ugu horreysay waa xukuumaddii ugu horreysay ee go'aansatay inay dhex gasho bulshadeeda degmooyinka lagu maro la wadaagto amniga iyo maamulada degmada oo dhan xubnaha golaha wasiirada ayaa dhowaan loo kala qaybiyey inay la shaqeeyaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyadoo wasiir walba la doonayo inuu soo bandhigo waxyaabaha uu ku soo kordhin karo degmo walba oo lagu qoray oo ay ka mid tahay wax ka qabashada dhinaca ammaanka iyo horumarada degmada Aweys Maxamuud Jilcu Royal TV Muqdisho wasiirku xigeenka wasaaradda maaliyadda ee maamulka Puntland ayaa kulan wada tashiya la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso sidoo warbixinta warkaasi nooga soo diray magaalada Boosaaso wariyahayga Axmed Tawkar xafladan ayaa ahayd mid wada tashiya oo ku aadan habka ugu wanaagsan ee shacabku ula shaqeyn karaan dowladda cusub ee hoggaaminaya Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland inay ka mid ahaayeen wasiir ku xigeenka maaliyadda wasiirka dekedaha Isimo iyo marti sharaf kale oo lagu caasimay munaasabadaasi wasiir ku xigeenka maaliyadda dowladda Puntland Dr. Axmed Yaasiin ayaa ugu horeen ka hadlay munaasabadaasi waxaana u mahadceliyay dhammaan shacabka kala duwanaa ee Boosaaso ku soo dhaweeyay imaanshahoodii waxaana uu sheegay in dowladda Puntland ay ka go'an tahay inay shacabka kala tashato wax kasta ay doonayaan inay bulshada u qabtaan runtii xafladan aynu isugu nimi qabanqaabadeeda iyo isu keenitaankeeda
iyo ka shaqaynteeda waxa ka qayb qaatay bulsho fara badan. Talada waxay ka timid dhankayga, waxaan uga dan lahaa runtii in halka la isugu yimaado la wada tashado qaabkii aynu u wada shaqayn lahayn ee xukuumadda cusub iyo annaga aynu u wada shaqayn lahayn inaynu ka wada hadallo. Runtii qof walba marka uu arko barnaamij meel lagu qabanahayo kolleyda fakarkiisu dhinac ayuu u muuqanahayaa. Marka insha allah waxaan jeclahay marka koowaad inaan u mahadceliyo intii nagu soo dhoweysay magaalada Boosaaso aniga iyo wafdigii uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda. Runtii aad iyo aad qaybta aad ka qaadateen soo dhoweyntii aad baad ugu mahadsantihiin. Ugaas xasan ugaas yaasiin oo ka mid ahaa ismadii Puntland ee ka hadlay munaasabadaasi ayaa waxa uu sheegay doorashadii Puntland kadib inay u soo hoyatay guulo waaweyn oo ku aadan in bulshada caalamku ay si aada ula dhacaan waxqabadkii gaar ahaan doorashadii dimuqraadiyadda ahayd ee ka dhacday deegaanada Puntland. Markaa meesha ka tegay waxaan tegay meesha la yidhaahdo Nairobi baan tegay, waxaan tegay xamar, gaalkac ayaa ka soo degay, garow waa soo maray, halkaan meel kasta oo la tago waa lala hambalyeynayay. Reer Puntland baa loo hambalyeynayay, adduunka dhan baa loo hambalyeynayay. Maahan maaragtay antidote isbeddelkii dhacay oo Yuusuf Abshiro maxaa la yidhaahdaayo kaalinta weyn ka qaatay guddoomiyihii wuxuu ahaa isbeddel adduunka oo dhan laga dareemay. Waqtiga adduunka waxa ka socda qaybo ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo haweenkii ka qayb galay xafladdaasi ayaa cod dheer ku sheegay in ay la shaqayn doonaan si hagar la'aana xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana ay wasiirku xigeenka maaliyadda dowladda Puntland ugu mahadceliyeen kulankan uu soo qaban qaabiyey. Dowladda keligeed wax ma qaban karto, ma ballan qaadnay horumar iyo nabadgelyo inaynu dowladda kala shaqayno, ma ballan qaadnay taas inuu wax ku noqon karaa. Wixii wax qabada ama isgarabtaaga ama shaqo ah oo husaysa horumarka bulshada inaanu ka qayb qaadano haddii Ilaahay idmo, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Runtii barnaamijka meesha la soo dhigay oo horumarka amniga iyo horumarka bulshada ah waa wixii aanu ku taamaynay. Dhowaan ayaa ahayd markii wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowladda Puntland Axmed Yaasiin iyo mas-uuliyiin kale oo la socda ay soo gaareen magaalada Boosaaso oo si weyn loogu soo dhoweeyey, waxaana ay bilaabeen mas-uuliyiintu sida ay shacabka ay ula tashan lahaayeen waxqabadyada kala duwan ee bulshada doonayaan. Axmed Muuse Cali, Axmed Joker, telefishinka caalamiga ee Royal Boosaaso. Kulan ballaaran oo yeesheen ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Cape Town ee ariga dalkaasi Koonfur Afrika, isla markaana lagaga hadlayay xaaladda ammaan ee xaafadda Bilfield oo muddooyinkii ugu dambeeyay ba xaaladeeda ammaan ay sii xumaanaysay ayaa lagu qabtay isla magaaladaasi Cape Town. Sida warbixinta warkaasi noogu soo diray wariyahayga Maxamed Yuusuf. Kulan looga hadlayay xaaladda ammaan ee xaafadda Soomaalidu ka degan tahay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan bulshada Soomaalida ee ku dhaqan xaafaddaasi. Waxaa inta badan diiradda lagu saarayay sida la saakaashan lahaa ammaanka xaafaddaasi, isku meelna looga soo wadajisan lahaa. Waxaa dadkii ka hadlay kulankaasi ay shaaca ka qaadeen in ammaanka xaafadda Belfield oo furaha ka sii baxayo maalmihii ugu dambeeyey loona baahan yahay in la iska kaashado in dib loo soo celiyo. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadkii kulankaasi ka qayb galay oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Royal TV. Ganacsatada degan magaalada Belfield baa isugu yimid si ay uga hadlaan arrimaha ku saabsan ammaanka. Waxaan ognahay waayahan dambe waxaa soo kordhay ammaan xumo magaalada, waxaa kusoo batay tuugo dukaamada jabsanaysa, waxaan dhaafayn weliba tuugo habaysan qalabaysan oo aan turayn oo isugu jira Soomaali iyo ku waddanka u dhashay iyo ku aan Soomaali ahayn waddankan aan u dhalanno ayagana ajnabi kale ah. In magaalada ammaankeeda habeenahan ugu soo horreyso, weliba caawa ugu soo horreyso loo helo dad weliba si gaar ah waa important. Innaka haddayna wax iska bedelin waxba inagama bedel maayo. Afar nin oo sukuurado la sameeyeyna waxaa ma qabanayso, afarta way tegaysaa. Nimanka dukaamada ku leeya ganacsiga Belfield ee degan ay reeruhu u degan yihiin ee xaafaduhu u joogaan, xaafaduhu ma joogi doonaan, caruurtu ma joogi doonto, guryaha la isugu tegi doonaa, guryo badan baa hadda la tegay, wiigii u dambeeyey oo dad loogu tegay baa jirta. Way soo socotaa sheekadan. Marka haddaad lacagta qaadatood dhaba gurigiisa, gurigii kugu imanayaan, suuqa ku dhima. Marka haddaynaan serious ka noqonin arrintaas,
oo inaan meel iska saarin oo inaan inaku hal meel uga soo wada jeedsanin ku dharlana ma joogayo ku cuntalana ma joogayo ku xawaaladana ma joogayo ku loojlana ma joogayo ku maqaaxilana ma joogayo teeda kala wadanka doorashada dhacaysa bisha saddexdeeda wadanka doorashada markay dhacaysana dawladda busy doorashada ku taay urrada violence markaas tuugada markay ugu xarakad badayeen dadku inay indhaha furaan maxamed yusuf kulane tv ga caalamiga royal tv johannesburg siyaasiin ganacsato dhalinyaro iyo waxgarado ku nool magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay magacaabista loo magacaabay gudoomiyaha cusub ee gobolkaasi Banaadir General Hassan Mohamed Hussein Mungaba sidoo warbixinta warkaasi nooga soo diray magaalada Nairobi wariyaha Mohamed Hassan Muhammad shalay ayay ahayd markii wareedda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha mudane Hassan Sheikh Mahamud xilka looga qaaday gudoomiyaha hore ee gobolka Banaadir aanu duqi magaalada Muqdisho Mohamed Ahmed Nuur Tirsan laguna magacaabay gudoomiye cusub kaasi oo lagu magacaabo General Mungab hadaba gudoomiye tirsan ayaa waxa uu xilkan gudoomiyenimo soo hayay muddo dheer waxana lagu xasuustaa ismooyinkii wadooyinka iyo waliba layrarkii uu geliyay wadooyinka hadaba gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay gobolka Banaadir General Mungab ayaa waxa laga fadhiyay waxqabad ka balaaran kii gudoomiyey hore ee tirsan tan iyo markii magacaabistan ay soo baxday waxa ay soo tariyay baaqida nabadeed ee loo dirayo gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir hadaba waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Nairobi oo iyagu baaqooda diraya anigu ah Aadan Nuur Cabdi ahna odayaasha ku nool ee wadanka Kenya gaar ahaan degmada Isli waxaan soo dhaweyneynaa jananka cusub oo lagu magacaabay gobolka Banaadir General Mungab ayaan soo dhaweyneynaa waxaan u soo dhaweyneynaa in hawlihii uu sii waday ninka oran jiray tirsan oo halkii ka sii wado waxaan aad iyo aad u aamanayaa tirsan hawshi ballaarnayd oo ka qabtay gobolka Banaadir haday noqoto wadooyinka la furaayo haday noqoto muxuu ahaa nidaamka iyo amniga iyo muxuu ahaa nadaafadda waxaan dhihi karaa hawl aad iyo aad lagu xasuusto ayuu ninka qabtay Maxamed Axmed Aadan wallahi gudoomiyaha xilka laga qaaday waa aad ugu xunnahay maadaama ninka kali oo ahaa magaalada Muqdisho ninka ka muqday kulli waxaan dareemaynaa inuu ahaa xilqabadkiisi aad u wanaagsan yahay waxaan ka fahansanayna ninka kaliya oo dawladda u dhaqdhaqaaqay ee magaalada Muqdisho ee ka muuqato marka aad ugu xunnahay xilka qaadista lagu sameeyay Cabdisalaam Maxamed Umar wallahi gudoomiyaha tirsan horta xil waa la iska qaadaa ninkaas waa shaqay magaalada bilicdeedana waa soo celi dadaal wanaagsan oo lagu faan karo oo taariikhdu xusuus doontana waa sameeyay wallahi waxa lagu xusuus karaa dhismihii laamiyada degmooyinka ilaaykum darnaade waxyaabo badan waa mala tiri karaba waa shaqo wanaagsan oo qabtay kulli wallahi Mungab nafkiisana xil soo qabtay waaye wasaaradda gaashaan dhiga ciidamada nabadgelyo fiican kusoo dabaalay waaye marka waxay ila tahay Mungab haddii shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Muqdisho haddii la shaqeeyaan shaqo wanaagsan oo qaban karaa saas ila tahay aniga bismillaahir rahmaanir rahiim magacii waa Maxamed Axmed Maxamed waa aad iyo aad ayaa ugu xumahay gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir in laga qaaday xilka mar walba dawladda Soomaaliya halkanina u dhaqdhaqaaqay hadii laga qaaday jeegada oo mar walba nin oo xilka aan gudan karin mar walba loo soo istaajiyo aad iyo aad ay u dhib badan tahay dawladda Soomaaliya horumar looma rabo inay istaagto lama rabo marka Ilaahay waxa ka baryayna dawladda caadil ah inay noo dhaliyo oo xukunka nin wanaagsan oo Ilaahay diintiisa nagu xukumaayo uu noo qabto insha Allah ta'ala dawladda Soomaaliya waxa rajaynayaa guul mar walba gudoomiyahayna in laga qaaday ada ugu xumahay gudoomiyaha tirsan nin kaga wanaagsan ama lahan xilkaasi laakiin dawladda Soomaaliya oo loo reebin banin oo dhaqdhaqaaqayo oo mar walba rabo xilka inuu noo qabto oo nin hoggaan oo dawladda inuu hoggaamiyo rabo aalo diyaar loo ahayn ba mar walba marka waa dawlad kor laga heesto dhimo lahan Ilaahay ha naga bixiyo musiibadan haysta insha Allah ta'ala si kastaba ahaatee baaqan kasoo yeeray qurbo joogta Soomaaliyeed ayaa isoo tiray kaasi oo ku aadan waxa laga filan karo ama baaq ay u dirayaan gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir General Mungab Maxamed Xasan Maxamuud oo tadeere TV-ga caalamiga Royal Nairobi warbixintaas ayaa guud ahaan badawdiyal ugu dambeysay warkii telefishinka caalamiga Royal TV oo idinkaga imaanaya studiyada magaalada Hargeysa warkana waxa idin la socodsiiyay anigoo ah Faisal Maxamed Aadan FIFA tanita ku kulmayno warka xiga waanigay guud ahaan baaqiyartii kala qayb gashay oo idinkaga tagaya assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh